eegi doonana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa waxaa booqasho uu ku maraya qaar ka mid ah waddamada xiriirka dhowla leh Soomaaliya, waxaana uu tagay waddanka Jabuuti, kabacdina waxa uu sii gudbay dhinaca waddanka Ethiopia. Waddamo kalena waxaa lagu wadaa inuu tago oo Kenya ay ka mid tahay. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimaha la xiriira madaxweynaha Faransiiska iyo weliba qorshayaasha uu ka dabacsan yahay waddamadaasi. Waxyaabaha sidoo kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha waddanka Faransiiska waxa uu doonayaa in uu dhiso ciidamo oo uu ka garab siiyo qaar ka mid a waddamadaasi. ciidamadaasi waxaa ka mid ah ciidamada dhinaca badda oo Itoobiya laga garab siinayo. Haddaba Itoobiya sida la wada ogsoon yahay ma lahan bad iyo xeeb midna. ciidamada loo dhisayo oo maraakiibna ay hore usoo gadatay, haddana Faransiisku ay ballan qaadeen inay gacan ka sii doonaan in ciidamadu ay dhisi doonaan ay ka mid noqon doonto ciidamada badda. ciidamadaasi halka la geyn doono iyo meesha loo wado iyo weliba dowladaha arrimahaasi ilaa iyo hadda la sheegay in ay suurtagal tahay in ciidamada Itoobiya ay ka howlgeli doonaan ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Waxaana barnaamijka maanta ila falanqaynaya oo istuudiyaha igula sugan aqoonyahan Maxamed Nuur Qalimow oo ka falanqooda arrimaha Soomaaliya iyo weliba kuwa caalamka. Qalimow, soo dhawow. Maxamed, waa mahadsantaa walaal. Waa tahay, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Haddii aan ku bilowno socdaalka madaxweynaha waddanka Faransiiska uu ku tegay qaar ka mid ah waddamada Afrika, weliba waddamada Geeska Afrika, iyo qorshahan Itoobiya horey u diyaarsatay maraakiib, haddana diyaarinaysa ciidamada badda, iyo saameynta Soomaaliya arrintan ama xiriirka Soomaaliya ay la leedahay arrintaas. Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Waxaan kaloo mahadcelinayaa TV-ga Kalsam ammaantii igu casuumay inaan barnaamijkan kala qayb qaato. Haddaan jawaabtaada usoo noqdo, run ahaantii madaxweynaha Mareykanka, madaxweynaha Faransiiska imaashada u yimid Afrika ee uu saddex waddan oo Afrika uu ku maraayo Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya waa mid aad muhiim ugu ah Faransiiska. Laakiin waxyaabaha aan annaga hadda Soomaali ahaan dareenka naga gelin kara waxay tahay heshiiska uu la saxeixday Ethiopia oo ah inuu la dhisayo ciidanka badda ee Ethiopia, iyadoo Ethiopia aan ognahay inay maraakiib dagaalna iibsatay, iyadoo ah waddan landlocked, waddan aan xeeb lahayn, isla markaasna ahmiyadda ay u leedahay maanta inay ciidan badeed xoog badan maraakiib leh mar walbana dowladaha galbeedka ama dowladaha xoogga leh ay la kaashanayso in ciidankeeda badda la dhiso. Waxyaabaha Soomaaliya tuunka gelin kara ay ka mid tahay, waayo Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba waddan oo daris ah, laakiin muddo badan iyo waqtiyo badan oo soo jirayna waxaa jiri jiray inay dhexmari jiray dagaalo yare iyo mid waaweynba oo mid istraatiiji ah, iyadoo waxyaaba badan ay isugu xiran yihiin. Iyo haddana waxaan arkaynaa dowladda Itoobiya inay dhisanayso ciidan bad. Ciidan badna hadda waxay u baahan yihiin xeeba ay wax ka maaragtay saadka ka qaataan ay kusoo xirtaan ulajeeda laga leeyahay kulleytaba isdhihi mayno maraakiibta dagaalka ee Itoobiya ay samaystay ciidanka badda ayaa ka howlgeli doona badaha Mediterranean-ka ee Yurub iyo maaragtay dhulka carabta iyo tegi doona isma lihin, laakiin the only maaragtay meesha lagu talageli doona inay ka howlgalaan waa East Africa. Sidaan ognahayna ayaamahan Itoobiya waxay wadaa wax la yihahdo East Africa Integration, inay dowladaha Afrika oo dhan ay isu keento siyaasadooduna ay midayso dhaqaale ahaan iyo meel walba, laakiin ay noqoto the dominant power dhinac walba, hadday noqotoba siyaasadda dadka igu maaragtay harayn kara ee dominantiga ah, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto militariga, hadday waxba noqoto. Laakiin anaga maanta tan su-aasha naga saarantaha waxay tahay ciidan badeedna way dhisanaysaa, Soomaaliyana waxay leedahay waxaan idinkula heshiinaa inaan badda inaan isla yeelano maaragtay dekedo isla leenahay, macnaha isla maalgashano. Waxa haddaa isla maalgashaanna qof isla maalgashataanna qofku waa isla leedihiin. Guriga aad adigu dhisato ee aad qofka kirayso ee aad tiraahdo intaas aasaas iyo guriga uu kula dhisto qofka isku sina ugama hadli kartid hadhow marka ay hadal noqoto isku sina maaragtay ugama dhaqmi kartid. Marka saa daraaddeed ciidankan badda ay Itoobiya dhisanayso yacni waxaan dhihi karnaa waa waxyaaba su-aal gelin kara nabadgelyada Soomaaliya. Waa tahay madaxda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ha noqoto, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha noqoto, arrintan sidee ayay u arkaan ilaa iyo hadda sidee ayaa loogu baraarugsan yahay shacabka Soomaaliyeed, sidee u fahamsan yihiin, maxay ka ogyihiin? Wallaahi wax badan kama oga, laakiin dadka sida badan maaragtay siyaasadaha u dhundaloola ama wax badan ka og siyaasadda Soomaaliya Ethiopia u dhaxaysa. Soomaaliya Ethiopia weligood ma noqoneen laba dowladood oo sida Soomaaliya iyo Jabuuti isku yihiin oo kale. Maanta haddii lagu yihahdo Jabuuti ayaa samaysanaysa maraakiib dagaal, umaba arkaysid cadow, waxaad u arkaysaa maaragtay waxaad adu leedahay oo kale, xataa haddaysan xeeb lahayn, haddayna xeeb lahayn xataa. Laakiin Ethiopia oon ognahay waxa noo dhexeeya dhul iyo dad, iyo weligoodna muran ka taagnaa 1964
سومالي مركي قادتي حرمة دور سنة كبعدي دقال يعني نحمري 77 نحمري إلا حتى نقول جبني أي حتى نوح عن أركينا سياسة دود إني نجمرنين ولي بيحجروش جيم كي حتى بحي دولت دي حتى الرقدي مل الزناوي وحي هيد مد سياسة سومالي آد ولي حجرته ولي بكش قيسانا إني سوماليا كروك عب أي سيدي دبا أي نقونين باور جراء أو إيست أفريكا كميدا أيضو أركيسة قطر سوماليا أو نقطة مد عدود دي ده ملتري لقاله جريتان رسمي سيدي واقع ورعنا لجان قادي جرنا عالم كأنو لجان قادنو إثيوبيا هو أركتها قطر مركز سياسة دي اسم بدلين وحويلو اسم بدلين مانا أرك جاست وحا اسم بدلين لبقف even it's not one year less than one year ونكن جوغا مركز إلا مركيبا aan dhahno ciidan badeed uu sameysan doonaa meelaha ay ku soo xiran doonaan ay badeena noqdaan anagu aan haysan maanta ciidan kale oo badeed oo dhaqdhaqaaqooda la socon kara ama ma taqaan hadhow xitaa hadii wax uu si noqdaan la jaalanj kareen karo oo xitaa dhigi kara maarti ka baxa mideeda kale waxa jiro Ethiopia iyo Somalia marna arrimahoodu ma noqon wax the end oo soo dhamaada waayo dhul badan xuduud aad u dheer oo noo dhaxaysa oo labada dhinac ay degeen dad Soomaaliyeed ee xuduudo ay sameeyeen gumeystihii colonial time kii la sameeyay xuduudahaas oo wali xitaa Soomaaliya aynan dadka aad u aqoonsantaa aynan ahayn maadaama labada dhinac dad shacab Soomaali ay ku nool yihiin xuduudahaas oo ay sameeyeen ee gumeystiyashii hore marka ma dhigi karno ciidanka badeed ee xoog leh ay dhisanayso Ethiopia ayaa maareeyay kalsooni lagu qabi kara iyagoo badaheena jooga dadku dawladdu marka ay power ahaan maareeyay ay ka sarreeyso military ahaan ki dhulka badda iyo cirka ee darsna ay kula tahay waxay saameyn xoog leh ku yeelan kartaa siyaasadda gudaha oo waxa dhici doonta in the future mustaqbalka dawladaha Soomaaliya xukuumadda Soomaaliya dadka madaxda ka noqon doona iyo xukuumadaha aan dhisin qaabka ay noqon doonaan iyo cid madax ka noqonayso inay ban noqoto markii ay dhul iyo bad iyo cirba ay nahareeyaan dominant power of East Africa ay noqdaan sida ay sheegay integration not only economical integration waxa ay sheegayaan wax walba ay doonaan marka qaar kood afkooda waxa ka soo baxaba in Soomaaliya iyo Ethiopia ay noqon doonaan wadan kaliya sida laba jeerba afkiisa ka soo baxday haddana ciidan badeed anagoo ugna military ahaan anaga inaan la sinnayn Ethiopia laakiin makuuma dadka Soomaaliyeed yaani ciidan military oo badeed oo ay Djibouti dhisatay ciidan military oo badeed oo ay Ethiopia dhisatay labayno kale yihiin qof walba Soomaali uu dareemi karo laakiin marka la eego dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo madaxda dawladda waxa muuqata in Ethiopia ay diyaar garoobayso oo ciidamadii badda ay diyaarinayso dawladda ay kula heshiinayso maraakiibta ay hore u soo iibsatay mar walba ay diyaar garow ku jirto laakiin Soomaalidii lagu maaweelinayo wada hadalan galeynaa oo aan waheshiinaynaa isdhexgal bulshaan sameeyneynaa labada dhinac laga wada shaqeynaya bulshadii Soomaaliyeedna aysan u muuqanin midaasi marka halistan Ethiopia ka soo socota aan lagu baraarugsanayn oo dad badan aysan war badan ka haynin in mustaqbalka Soomaaliya maxay gelin kartaa mustaqbalka Soomaaliya xiriiri bay gelin kartaa waayo dawladda Soomaaliyeedna kuma baraarugsana in ciidankan la dhisaayo ciidan la mid ah ama at least bal ciidan badeed ee Soomaaliya yarato laba arrimood ba arjanta ay ka dhigaysa degdeg ay ka dhigaysa in loo dhiso ciidan badeed laba arrimood arrinta koobaad waxay tahay maanta qaniimada ay Soomaaliya leedahay resources ka natural resources ka oo kamid yahay petrolka iyo gaaska badu noogu jira waxa loo baahan yahay haddana dhawaaqeedu waa la bilaabay oo evidence waxa muuqda in badda aanu nimcaan badan Ilaahay naga siiyay ciidankii ilaalin lahaa waa degdeg in loo sameeyo kow oo Argentina ka dhigaysa ciidanka badda in aamid la siiyo hadii markii hore aynan ahayn in aamid la siiyo kan dhulka aan horumarin ay ahayd maanta waxaaba more important oo aad u sii degdeg badan in loo sameeyo ayna ku baraarugaan dawladda iyo qaranka Soomaaliyeed inay sameystaan ciidan badeed laba arrimood waa mid oo badda iyo waxay noo ilaalinayaan maareeytii iyo wixii ku xadgudbay labo wax petrolka ka soo bixi doona badda maaha shirkadaha inaad dhahayso u baxis ka gala waa inaad u yeeshaa cid ilaalin lahayd barri hadii la yiraahdo shirkada contract lagu siiyay waa inaad haysataa ciidan badeed oo ku gadaaman badda Soomaaliya ee tusad meelaha hawshu ka socoto
إلا واحد هو غنيمة أو حتى هذا قلة أسر ممتحتة حتى عيدا كم بد إثيوبيا أي سماي ستة هذه اللي يراد مالها الصومالية غنيمة إلهي كسي غاز كي بترول كأي أمار ديفلوبمنت معناه الله صار صار هذه اللي يراد واحد نوع إلهي عيدا بد هذا إثيوبيا أنا أقول أقول واحد كسر عضبة واتاي إثيوبيا عيدا بد إلهي هذه النقطة ذكرها الصومالية iyo Ethiopia ba haddii sida dawladda madaxweynaha uu sheegay heshiiska macnaha safgaradka ay gaareen oo ku aadana in dekedo ay wada maal galinayaan oo la dhisayo oo Ethiopia qayb ka noqonto afar dekedo lagu sheegay iyo ciidamada badda ee hadda Ethiopia ay diyaarsan isku xiriir malisku yeel kara inay arin wada socoto ta arintaas dabcan waxa lagu la xiriir lagu yeel kara link inay leeyeen aad ku ogaan kartaa Ethiopia waxay leedahay East Africa Integration and Sameenina dhaqaalahayna ka bilowday waxa isku yacni waxaan isku milayna dhaqaalaha iyo horumarka East Africa iyagoo dantoodu ay tahay in horumar waayo waa landlocked iyo mar walba waxay daneeynaayeen badaha marka hadii maanta hadalka ayna yiraahdeen waxa la rabaa in baarlamaankeenu uu ku baraarugo kulliyada dawladda already heshiisay ba gasho badahan isla maal gashan laakiin waxa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka ay igbadeen uu ku baraarugo aan iyo dekadan isla dhisanayna yacni waxay keenaysaa dhibaato nin adigu ka awood badan military ahaan cir dhul bad ku dominate garayn kara waana ognahay awooddeen maanta intay leegtaa military ahaan Ethiopia awooddeed intay leegtahay hadii aan dhana badan isla maal gashanayna hadhow waxay ku dameen kartaa waxay tahay inaan anagu sheegi karin sida aan wax u rabno laakin marka ay awooddeen ma jirto wax ku dabaanad qaadaya in adduunyada wal ogsoon yahay dowlad kale oo macnaheedu inta lagu dul dago ciidan ahaan lagu leeyahay iskara joogo waligood aan laga guurin meeshaas la iska haysto maamulkeedada shaqo ay lagu lahayn dawladdi kale ay noqoto markaas dawlad uu indhaha ka fiirsato ama caalamka mar walba uga dacwoota waxyaabaha soconaya marka intii la gaari lahaa heer Soomaalidu aysan waxba ka qaban karin Soomaa haboona xilliga wax laga qaban karo arintan in laga hortago waa runta xilliga wax laga qaban karana waa hadda iyo heshiisyada waayo hadii fiir maanta tusaalahan haddii maanta Ethiopia ciidan badan inta dhisato badaheen ay joogan haday tirada badahan isla maal gashay waxaan isla maal gashanayna dekedaha oo aan dekedii lacag ayaga leeyahay aan ku darno ilaa qofka marka wax isla maal gashataan way isla leedihiin go'aamada kaliya ma qaadan kartaa laakin maanta haddii dawladda Soomaaliya iyadoo saaxiibadeed kale oo aan yaani Ethiopia ahayn ay ka dalbato sida carabtan maartay kala jabkeena waxa taa keentay sida qatar iyo dawladahan xirka leeyahay ama dawladaha kale oo galbeed ba xitaa company waxa jira hada trade percentage qaata oo dekedan waxaan ii sameeyaa qaadanay oo dhigi kartid about 20 years or 30 years company gan ina tiraahdid 20 sano ka qaato lacagtiina kirada iyo wixii idin ka galay percentage aad bixisay inta kale aad ka qaadato hadhowna aad adigu lahaato laakiin hada tiraahdid deriskaaga oo maanta aad ogtahay waligiin ii qarniyaal in yacni heshiis yacni dhab ah oo isdhexgala una ka dhacay waliba Soomaaliya sheeganaysa marka taariikhda buugaagtooda iyo diblo ma filayo in heshiisada noocaas Soomaaliya dhan inay qayb ka ahayd oo ay ka maqan tahay ayay muddo dheer sheeganaysa buugaagtooda ku qoran tahay taariikhda loo dhiga kamid ah yes marka wali waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya qayb ka maqan ay tahay meel uga gudbeen lama buugaagtooda ay kamid tahay waxyaabo lagu qoray oo ardaydooda sida anaga klaasyadana loogu dhigi jiray waxaan isku nahay Ethiopia ayaa iyaguna klaasyadooda iyo buugaagtooda manhajka ay ku qoran tahay Soomaaliya ba inay tahay dhul kamid ah Ethiopia afkoodu waa kasoo fakaday dhowr jeer soo kiyo aad isu jilcisa waxaan noqonaynaa marka maxkamad Ethiopia kor ka haysa ma noqonayna hadii badin la doonayo gacanteena isku gelinayna oo heshiis aan seenayno hadii badin la maal gashato hadii ciidan badan tahay samaysato nagu soo gadaanto dhinac walba ee tusaad Soomaaliya xuduud ilaa xuduud kale ay badaha fadhiyaan integration lagu sheegayo waa dhaxgal laakiin qofka ku dhaxgalaya ku power ma tahay awoodinu ma tahay 50-50 military ahaan dhaqaale ahaan siyaasad ahaan maanta xitaa saameynta caalamka hadii xitaa aan damacno inaan wax ka sheegno oo aan dhahno wallahi sidan inama bixiso Ethiopia nooma sidan noobu maaratay nama bixiso way ka awood badan tahay siyaasada xaqiiqda ka wada influence-ada maanta in galaangalka ama lobbying-ka ay ka dhex sameyn karto Afrika Soomaaliyada isku dhagaalo gacmaha iyo America iyo meel walba isaysato ya Ethiopia maanta waxa ka dhisan EU da xarunteedii ku taala oo Afrika way kaaga galaangal badan tahay oo maanta haday lobbying sameeyso ololaha ay Soomaaliya qaado ikan Ethiopia ay qaado Afrika dhexdeeda waxa guuleysanay kan Ethiopia waayo dhaqaale ahaan iyadoo meesha ay ku yaalaan dawlado badan oo waxa ay maareeyay adigaas ku arkay dawlad iska qasano failed state ina tahay wadan fail garoobay laakiin Ethiopia ololaha ay wadato mar walba wuxuu ka dhex guuleysan karaa Afrika gudaheeda igad gudaheeda Europe iyo America United Nations kaba
marka inaan hadda sidii dad ma aragtay ayaga ku awoodo ho kala dhayaa siyaasad ahaan military ahaan dhaqaale ahaan inaan iska dhigno oo aan wax ku darsano oo hadhowtana aan noqono dad aanan ma aragtay tashan kari waxa taa waxa keenaysa marka sida lagu dhaxgalo ee laga awood badan yahay ee dhaqaale aan laga badan yahay ee dhinac walba lagu xareeyo ee dominant lagu yahay waxay keenin kartaa madaxda dalka ka sheeq ka talinaysa xitaa in iyagu wax laga soo Addis Ababa laga soo qashay awood loo yeesho yes awood loo yeelay cidda imaaneysa iyo boolisiga ay ku shaqeynayso hore waxa uu hore waxa uu saameyn ku yeelato baarlamaankeena wata marka hore waxa uu jirtay haddeer ayaa waxaan taaganahay meel aan ka fiisan karno heshiiska aan galeynahay waa inuu noqdaa mid nasiib na ilaalin kara oo naga ilaalin kara dhibaato nooga timaada deriskeena maanta sida aan Ethiopia rab ay rabto inaan u dhaxgalno haddii maanta Djibouti aan lahayd waliba si ka daran dadka shacabka ayaa uga sii jeclaan lahaa inay isdhexgalaan because wax dhiba oo kaaga imaanaya ma jiro waa Soomaali kale inta Soomaaliya taa laakiin maanta Ethiopia oo aan isku darsano wax walba losers aan noqonayna aan noqonayna maxamiyad ku dhaxtaala Ethiopia economically waxa jirtay iyo wax walba waxa jirtay qorshe een dawladdan dawladdi ku horeysay ay diyaarinaysay oo gacanta ay ku haysay oo la xiriiray in ciidamada Soomaaliya inteeda ugu badan iyo xarumaha ay dhisaan dawladda Turkiga hadda waxa muuqata arintaasi in si uu looga weeciday oo dhinaca Ethiopia arintu ay u badan tahay maxaa sababu ah runtii waxyaabo badan horta dawladda Turkiga aan dib ugu noqday ee waa dawladda aan isleeyahay Soomaaliya hadii dawladda abaal u gashay waa dawladda noo gashay annaga oo naf nahayso oo dhibaato badan tahay ee dhibaatada ay noqoto ee marka ahayd waliba dhimasho oo ay jirtay abaar wax walba ayuu Erdogan noogu yimid diyaarad buuxda oo wasiiradiisa iyo family-giisa ay saaran yihiin kuwa laga abaal dhici kara maaha laakiin markaan isku compare garayno isku miisaano dawladii hore tii xasan iyo tii shariifka oo tii koobaad soo dhaweysay ah ayaa xiriirkoodu u dhawaa Turkiga marka loo fiiriyo farmaajo iyo khayr farmaajo iyo khayr waxa uu wadaa inay ka fogaadeen xiriirkii dhawaa ee walaaltinimo ee ay Turkiga nala lahaayeen inay ka fogaadeen u janjeersadeen dhinaca Ethiopia iyo meelaha inay u janjeersadeen mooda goos waxaad ku garataa Turkiga laftigiisa confidence badan oo maanta sidii xataa uu dhisi jiray xamar ama howlihii projectiski uu ka wadi jiray sidii siyaasadda Soomaaliya uu caawin jiray way ka fogtaa waxyaabo badan oo yacni asdhihi karta dawladda Turkiga shaki ayaa geli karana way dhaceen waxaa jirtay mar dawladda Sacuudiga markii la diri jiray Qashoogi wariyihi waxaa si indha la'aana dawladdeena ay press conference ugu soo saartay in dawladda Sacuudiga aanan lala hadlin oo dadka ishaynayaa Turkiga Turkiga oo 10 jeer nooga abaal badan Sacuudiga ayay iyagoo ka fiirsay waliba inay iska aamusnaan loo qaatay markii sometimes aamusnida ayaa xitaa wax weyn ku qabata waayo hadaan maalinta ka aamusnaan lahayn Turkiga safiir baa u jooga diblomaasiin baa u joogta dad warka u qaadaa jooga dawladdii abaalka inta leeg aan u geysanay shacabki ma nicin shacabki wali waa jecel yihiin oo maanta ninka Soomaaliga hadii Turkiga wax laga sheego waa fadhigu ka kacaya laakiin dawladdii boolisiga siyaasadda qaranka noo hoggaaminaysay ayaad moodaa inay ka fogaatay waayo marka waxa laga rabay inay ka fikiraan war Turkiga iyo waxa haysta Saudi Arabia Turkigu maxaa aniga adiga naga dhaxeeya Saudigana maxaa naga dhaxeeya 10 jeer Saudiga 20 dhowrka sano aan sida ahayn sida uu Turkiga noogu soo gurmaday nooguma soo gurmay maanta wax la taaban kara ma jiraa oo ay Saudi Arabia ka qabatay Soomaaliya ilaa kaashka yaray boorsada ku soo siiyaan madaxda u tagta maahay laakiin Turkiga waxyaabo la taaban karo ayaan maanta ka haynaa diyaar u leeyahay xirab military oo inta oo tan ugu weyn Afrika uu sameysto ayuu ka sameeyay Soomaaliya si ugu tababar ciidankooda waxa soo dhan dawlad ka faa'iideysan lahayd ma aha tan already diplomatic goodi yaraaday laba dawladda Turkiga kalsooni badan kuma qabta dawladan qayra iyo farmaajo hadda joogto runtii marka loo eego kuwii hore la soo dhaafay way lose kareen runtii waayo contactii iyo wixii aan la lahayn iyo xiriirkii dhawaa iyo wixii dhan waa fogaaday dhinaca Ethiopia uu wareeyay ha marka Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia waxa uu tagay wadanka Faransiiska socdaalkan hadda madaxweynaha uu Faransiiska uu ku tagay Ethiopia waxa ka horeeyay midka Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia markii hore uu ku tagay wadanka Faransiiska oo waliba si weyn loogu soo dhaweeyay in marka een haddana Faransiisku waxa ay ballan qaadeen in ay dhisi doonaan oo ay gacan weyn ka geysan doonaan dhismaha ciidamada badda ee Ethiopia een Soomaaliya ma la gudboon tahay xilligan
in ay dib ugu noqdaan Turkiga oo heshiisyada ciidamada badda Soomaaliya lagu hormarinayo si Janiska ah Ethiopia in ay tiraahdo amniga dekedaha aan maal gashanayna ciidamadeena inay sugaan maadaama ciidamada Soomaaliya ay sa diyaarsanayn ayaa loo baahan yahay dhinacaasi intay ka iimaanin in Soomaaliya isku diyaariso in ciidamo diyaarsato oo dhinaca Turkiga waliba ay gacan ay weydiisato ma ku haboon tahay xilligan aad iyo aad waayo dowladda Turkiga waa dowlad xoog badan una dhiganta dowladda France oo hadda horumarka maaragtay badda horumarkiisa maaragtay Ethiopia kala qayb qaadanayso inay maaragtay u train gareyso inay ciidan badeed xoog leh u dhisto dowladda Turkiga hadii la yiraahdo laba arrimoodba waan ugu baahanahay ciidan badeed diyaar bay ku tahay laakiin dowladdii la jaanqaadi lahayd tan ah yacni si fiican connected uguma aha xiriirkoodu macnaa sidii kuwii hore ay ugu kalfurnaayeen xataa uguma kalfurna isu tagii waa yaraaday waxyaabihii wax qabadkii lan mogtaa dowladda haddaad aragto inaynan kula shaqaynin ilaa adi shacabka toos ma aadi kartid laakiin waxaa qabaa dowladdaasi inay tahay dowlad ku kalfuran marka waa isleeyahay dowladda Turkiga way naga caawin kartaa inay noo dhisto ciidan badeed laba arrimoodba anigoo degdeg uga dhigaayo in loo sameeyo ciidanka badda waa midoo maadaama Soomaaliya baddeeda laga sheegay shidaal iyo maaragtay in horumarka dhaqaalaha ugu horreeya Soomaaliya ay uga soo kaban kartaba dagaalkan xarbulahliga civil war aan galnay iyo burburkan nagu dhacay dhaqaalaha looga soo kaban karo wax lagu siiyey laguma noolaan karo laakiin wixii dhulkaaga Ilaahay kaa siiyey qaniima ama badda ayaa maaragtay lagu hagar baxa lagu maaragtay looga baxa dhibaato marka waxaan leeyahay maadaama badda aad shidaal iyo gaasba aad ka hesheen ayna noqoto meeshii kaliya aad safe ah ilaa dhulka waa maanta dagaal ka socda laakiin badda Ilaahay qaniima naga siiyey adduunkana waa laga soo baxaa oo maanta teknolojiyada adduunka la gaaray badda iyo dhulka ka soo bixitaankooda waa isku mid ay noqotayba marka in ciidankaasi loo dhiso waa mido inay noo ilaaliyaan shidaalka meesha laga sheegay labo maraakiibtan maaragtay wasaqda nagu daadinaya ilaaladii badda ilaan dhulkeena laakiin hadii la yiraahdo laakiin hadii Soomaaliya hadda Afrika waa dowladda ugu xeeb dheer Soomaaliya at the moment waqtigan la joogo mana lihin ciidan badeed ma isqabata waxaan nahay dad Ilaahay ka siiya badda dhexdeeda gaas iyo batrool oo adduunyada haddii dhul ay tahay dee bad tahay la ilaashto sababtaas ayaa loo badinayaa sababta ku reexaysa Ethiopia inay tahay in ay samayso ciidamo suga amniga badaha wadamada aan awoodda u lahayn inay amnigooda si rasmi ah ay gacanta ugu wada dhigaan oo amniga badda ay sugtaan marka si dhaqaalena ay uga qaado ciidanna uga noqoto halistii uga imaanaysana uga hortagto waddankaasna uusan u helin awood uu kula tartami karo Ethiopia sababtas ayaa dadka inta badan falanqeeya arrimahan oo Ethiopia waxa ku qasbay badda ay u badinayaan laakiin markaad eegtid Soomaaliya dani ma ugu jirtaa taasi Soomaaliya dan uguma jirto in qolada ilaalinaysa ee ama baddooda maraakiib ay ugu soo xiray ay ugu soo xirmayso oo macnaheedu hadhow moogtaa maraakiibta badda iska joogu maayaan sometimes logistic waxay u baahan yihiin waxyaabo ay u baahan yihiin deegaan ay waxa jira ay xuduudaha ee badda oo inay dekedaha ku soo xirtaan maraakiibta maraakiib soo maqleen iyo Yurubta kuwa badaha maro dhan dowladaha xeebaha la hoos dhan xiriir la leeyihiin tan ugu dhow marba inay shidaal ka qaataan raashin ka qaataan ku soo xirtaan dadka saaran ee mararka qaarkood ay ka soo degaan si ay ugu nafisaan ilaa badda lagu marka hadii meesha ugu dhaweyso ay maraakiibta Ethiopia ay ku xiran doonaan waa qayb ka mid ah Soomaaliya maantana anigu markab dagaal oo ciidankiisu u dhan yahay oo xeebta Soomaaliya taagan oo Ethiopia leedahay kalsooni kuma qabi karo because waa deriskayga weligeen xiriirkeenu ma soo ficneyn welina ma inaan arkin isdhexgal fiican oo walaaltinimo kala furnaana nin ra'iisul wasaare ah oo politician ah oo afka macaaneysanayo ayaa unbaa hadalkiisa maqalnaa laakiin still integration oo weliba qolo ka awood badan ani ma qabay ereygaas ku celcelisay oo ah isdhexgalka isdhexgalka bulsho Ethiopia iyo Soomaaliya iyo xilligan oo xuduudeen ay wada furan yihiin wadanka inta soo galeysa awoodda inta la eeg yihiin tirada inta la eeg yihiin inta ay noqon doonto aan war laga haynin in heshiisyo la gaaro oo ah isdhexgal bulsho oo la yiraahdo ganacsiga isku socdo hal dhaqaalaha isku socdo dadka isku socdaan in hal isdhexgalo mustaqbalka dhowna qorshaha sida Ethiopia reserve uu sheegay ay tahay in hal dowlad isku noqonayo dad Soomaali markii looga fiiriyo xilligan arrimaha noocaas oo kale ah ma ku muuqataa shacabku inay dareensan yihiin dhibaatada aad sheegayso ee uga imaan karto dabcan markaad fiiriso long time plan ka ay dhisteen Ethiopia
ما حتى قرشها دير ما رئيس الوزارهن ما راح دي لو دونا كان كدب لكن ان ذا فيوتشر وحا في وجر بلان كود سومالي ان نقطه ميل اما ايغا كميت اه اما ميل ان وحبا دامن marka siyaasada laga haysto adiga lagu ilaaliyo lagu dominate gareeyo tir ahaan laga badan yahay dhaqaale ahaan laga badan yahay ciidan laga badan yahay waxa uu la jiday markii ciidana lagu yahay ilahi dhaqaalaha lagu ilaalinayo meel walba lagu leeyahay hata ilaalin baa lagu la leeyahay waxyaabaha aan hadda aniga aad baqdinta uga qabo waxa kamida dawladdan waxay leedahay badan isla maal galashay inaan la yiri aan ogolnahay war inay wax nala yeeshaan waa dhibaatooyinka ugu horeeyse inay soo gaari doonto qofka dariskaaga ah ee mar dhowr jeer aad dagaalanteen ee wali istaxgal jirin adigoo sida u liita hadana hadaa tiraahdeen badaan isla yeelan xuduudaha waxaan isla yeelanayna dekedaha haday waxuun kula yeeshaan taladu sida ma ahaanayso iyadoo markaana badda iyaga ku ilaaliyo maraakiib soo dhiganaya ilaa Ethiopia maraakiibta dagaalka ay sameysanayso meelaha ay ku xiranayaan in logistic iyo wax walba ay ka qaadan doonaan ama ay ku soo xiran doonaan ama ugu dambeyn hadii anaga Ethiopia xitaa ay meel xun naga gaarto meelaha nalooga soo dhaqaaqi doona badda ay noqon doonta hadii marka dhaqaalihiina lagu dominate kareeyo oo nalala yeesho dakadihi oo wax walba nalala yeesho oo ilaalinteeda badana laga maro oo dhulkina aad ogtahay military cir iyo dhul iyo bad inay leeyihiin marka ma waxa noqonayna maxkamad maxmiyad hoos timaada Ethiopia oo madaxdooduna meesha laga soo hago ama meesha laga soo doorto hebel maxamed salaada noqonaya sanadka soo socda laga soo hago Addis Ababa because markii ay meel walba ay faraha la galaan ilaa hadii dhaqaalihii lagu la galay oo waxaad la wala leeyahay oo dekedana badde aan ku ilaalinayo lagu maraakiib fadhido siyaasadaadi aad ogtahay sida ay dad haddadaan ay ku leeyihiin dad baarlamaanada aan leenahay meel walba ah waxaan noqonayna marka dad xagga looga soo yeeray casharka plankooda ugu dambeeyayna long time plankoodana waxaana kamida marka waxaan leeyahay waxa markaad sheegto sida ay loo joojin karo waa inaad raacisaa marka tala ahaan anigu shakhsiyan waxaan qabaa badaheena inaa anaga sameysano anagoo la kaashanayno dowlad aan Ethiopia ahayn dowlad aan Ethiopia because of dowlad Ethiopia anaga minhi laba dowladood oo sida Djibouti iyo Somalia kala aanahay maanta ciidan 10 markaba Djibouti leedahay Israa'il iyo Falastiin halkeeda laga raadiyo hadii la yiri as same as that hadii la yiri 10 markaba Djibouti leedahay ayaa xamar ku soo xirtay dadweynaha inay soo baxaan oo sacbiyaan baahe adoo soo istaagayo in naftooda ka ilaahtaan ma noqonaysa laakiin markii uu hal markab oo dagaal Ethiopia leedahay ku soo xirtay dekada dekadaha yaani xeebta ku teedsan shaki ku galay marka yeena waxba isla lahaani dekada ku oo anaga aan la kaashano sida dowlad u yihiin dowlad u nahay inaan u madax banaannahay markaan heshiis kula galeyno dekadeena sida uu isticmaali lahayd Ethiopia aynan ahayn waxayna la even 5% yeena ku lahaanin anaga aan dib aan ugu dhacdo oo hadda hadda inaan tabar u lahayn long term anagu qaadato inaan dekedaha Soomaaliya ee Ethiopia ay u baahan tahay 100 milyan land locket ka dekedaha lahayn ay u baahan yihiin waa inay noqdaan kuwa anaga u madax banaan waa taa qolada inala yeelanayso baanta xuduud dowlad aan nala lahayn haday nala yeelato dekeda 20% 50% whatever ay yeelato ama ka been aan noqdo dowlad kale oo aan xuduud kula lahayn shaki ma qabtid laakiin dowlad xuduud aad leedihiin intaas soo jeerna aad yaani wax idin dhaxmareen maanta maraakiib dagaal badda soo dhiganaysa ayaan hadana dadka shirkad ka siinaya ula lahaanaysa dadka khatar aan soo dhaweyn waa taa dadka facebook naga la socda hadaan qaar kamid ah waxyaabaha ay ka hadlayaan oo kale commentigooda kale qayb la wadaagno saciid mas'uud nin ilaado kale waxa uu leeyahay soomaaliya waxa ay ku mashquulsan tahay qabiil Ethiopiana waxa ay u tashanaysaa soomaaliya marka soomaalida maxaa looga baahan yahay soomaalida waxa looga baahan yahay hadii dawladda markaa joogta ay tahay mid u janjeerta waxyaabo khatar gelin kara in the future mustaqbalka arurtaada iyo dalkaaga iyo deegaankaaga khatar gelinaysa haday tahay inay dadku la hadlaan baarlamaanka baarlamaanka ayaa awood u leh dawladdaasi u qablaalaadinaysa ama khatarna gelinaysa maanta hadii dawladda Soomaaliya ay la saaxato in dekada lala dhisto qatar bay ugu soo dhaweyn maanta haday gasho heshiis ah
إن مراكيب تتقال كإثيوبيا يسميسون سعيدن كذا أي لوجستيك قادن كران دكذا سوماليا ماست وين العدا قصب مالي لوجستيك قاتان شدال وحول با وحدين نقطة سوماليا وأنا دولة ده مراكيب توكلة وحيوبا هنيهين مالي دكان وأي شوغان وأي كص ك ك صلقو النقطة إلا رول بري مدق كران ومراكيب تمرو ببلد حب مالها حيوبا هنيهين وأي دكان هذا كهول كران oo in howlaha ay fulinayaan mar walbaaba ay ka qaataan okay marka ku sheega marka hadii marka aan Soomaaliya iyo Djibouti iyo Eritrea ayay maartay badla leedahay ay dhul leedahay laakiin badda iga jira Eritrea ma ba ka yeelayso Ethiopia maraakiib ay leedahay inay soo istaagaan oo ugnaa wax dhaxmaray oo up to now ay taagan tahay Eritrea asaas of working min kreesimaa aqbal doonto in badde min doqona maaha inuu yiraado maraakiibta dagaalka Ethiopia ha ku soo xirta Eritrea never will not happen mana dhacays man it will not happen that Djibouti ku waa dawlad dhisan inta soo dowladood oo dawladaha super power ka China iyo Britainka iyo Faransiiska ayaa degano meesha looga ma baahnaba waxay u fakareen si amnigooda u sugnado oo lagu soo xad gudbin in dawladahaasi ay garab ka dhigtaan maraakiibtoodana joogtaba oo maanta macnaa in qatar ku noqdo xataa laga ma yaabo maraakiibti dowladaha duunina la dagaal kale ma dhaxay only meeshi kaliya u furan marka maxay tahay badda Soomaaliya ugu dambeyn haday hada noqonina tan dambe itan ka sii dambeyn shay noqonaysa inay Soomaaliya la saacato maraakiibta Ethiopia inay ku soo xirtaa degada Soomaaliya ee logistics laakiin marka eegti dadka Soomaaliyeed ee dhaxdooda is haysta ee madaxweyne iyo mucaarad iyo maamul goboleed mid walba mid kale uu ku dhigan yahay iyo sida dadka Soomaaliyeed ee dawladaha kale iyo dawladaha daraska sida Ethiopia ay arintooda u doonayso in ay mar walba gacanta ugu dhigto marka isku fiirisid dadka Soomaaliyeed ma ku muuqataa in ay yihiin dad waliba aan soo toosin oo hordo dheer ku jira Ethiopia danteeda ay gaari karto waa waxaan hadda ku dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed hordey ku jiraan dawladoodana dawlad strategically ka fikireysa maxaa khatar ah oo u iman kara shacabkayga dalkayga danteeda maxaa aniga halis i gelin kara mid ka fikireysa maaha dawladaha Carabta ama Israa'il soo laba iska horjeeda maaha qol walba waxay qorsheysataa sidii ay shartaa qoladaas kale uga nabad gelin lahayd Israa'il waxay ku talagashaa marba shartta carabta inay ka nabad gasho carabtuna waxay ka iska ilaalinaysaa iyadoo waliba iskaga dhigaysa qaar badan oo kamid ah saaxiib la tahay yes Soomaaliya cid kala ma Djibouti ma Eritrea xuduud islama lihin Kenya waa umbala hadda isku haysanaa laakiin wali iyadoo Afrikaad ciidan badeed wax walba leedahay marka Soomaaliya waxay afka u gashay oo hadii hadda dawladdeena ayna ka fiirsanayn sida ay galayso oo kamid yahay inay iska ilaaliso inay heshiis wax isla dhistaan inay la gelin kow labo intaan hadda sida u tabarayarnahay ee aan ciidan dhul iyo bad iyo ciidan Soomaaliya ilaaliya shacabka dalka iyo deegaanka iyo waxaan leenahay ilaaliya intaan ka yeelanayno inaan Ethiopia la gelin heshiis ah in maraakiibteeda dagaalka ay dekedaha Soomaali ku soo xirtaa ama ay u soo jirsadaanba 200 oo meel oo ah xuduudda badeed ee aan xaq u leenahay cid soo galeysa anaga ay naga qaadanaysa permission taana waxa ilaalinaysa in qatarta aan dareemayno ilaa dawladdan waa ogtahay isu sheegmayna qof walba Soomaali maanta daawanaya anaga iyo Ethiopia wax naga dhaxaya they know ma aha mid aad u sharaxayno saaxiib aad ku kalsoonaan kartid oo bari inuu ulajeedka u leeyahay ka gaar doono inuu ku ma aha kaliya in lagu qabsado adiga military coup lagu qabsado waxa lagu qabsan karaa dhaqaalaha militariga wax walba hadii in aan dhac laga maro ee badan lagu fadhiyo xitaa waa in la eego hadii Abiy Ahmed maxay galinayaan Abiy Ahmed xitaa siyaasadiisu hadda ay ku fadhiiso in Soomaaliya iyo Ethiopia si walaalnimo ah ay ku wada shaqeeyaan qofna kuma xaqiiqi karto Abiy Ahmed inta uu sii joogi doono iyo midka dambe waxa uu kugu la ku dhaqmi doono iyo waxa uu Soomaaliya ka aaminsan yahay marka siyaasadana mar walba waxa laga eegaa danaha guud ee wadanka laakiin danaha labada hoggaamiye markii la yiraado waxa ay ku egyihiin mid walba inta uu xilka hayo marka waxa soo haraya waxay noqonaysaa heshiisadii la galay heshiisadii la wada galay marka heshiis la galo oo Ethiopia lala galo oo badayda soo istaag oo logistics ka qaado badda iyo arrimaha ciidamada iyo wax kasta la xiriira bari dhibaato intee la ayay mustaqbalka dambe ee Soomaaliya ku keenay kartaa
والله هذا وحنا كنا أبي أحمد فرماجو إني يعني لبس صاحب يهين لكن لبس صاحب مرك أدفانتيس كفائدة إكله هلايان هذي لش نحقله واحد ملايسا بقولكم بسديت إني بدنت فائدة هلاي أبي أحمد يدد كيسة وحوش قينا ودد كيسة لكن أنا جا هذي ما أنت فرماجو إنه ناقله هالشيء أه معنا قصر كذا حيل لبدو ذا درادو إنه ناقله هالشيء أه وهاي مرك تبر درنت واحد وجالس عن كره إنت كد أصلا لسنه إن مراكيب تدقال كي إثيوبيا يكسو حيران كران دكذاها سوماليا ووحيابا قطرت دادك سوماليا إيكي هردان وايهم ما أنت ما أنت مليهين عيدا بضايت وحيتا كور قبي كرا بدا سوماليا عدا مرايسي عيدا جوبتا عيدا كمقان رقال بيضور إنا جوبا دولدو وحاجين مراكيب حيتا ملتري هين أو ملايقا مارت باشك قاعتا فيشن سمايا وعيد إلا لساجري إماجين مركب عيدا مركب ملتري أو عيدا سارين يهي ما مركا مو حاس جلين يا قطر مركا إننا نشيسن نوع عاس جلين لبو عدي دم عن إني لجلاننا برلمان كونا أنصحين إنك استوى يا ما هم بأي برلمان كلفت جيس وسكا هامد أسو وحي ويريان بس كقاطة هذانا إني إلى ليان أنت تاريخ أقولين برلمان ك تبنات الصوماليا إنه هاكي أنس يشيس الصوماليا مستقبل كقطر جلين كنا وعيدا بدأت ملهين قولنا عيدا بدأت هذا بدأ الصومالي هذا وحبت ضد بدأ الوحي أميسي هنا أرماها بدأ الصومالي وحيا بيه دباتة ضد بدأ انجلي يكي الصومالي مركي لفقريو إن حتى هيشيس أي سنة هاين إس أفقرد أو كلي أه ولا وضع لنا إسكو أفقرتين أي هاد أو وحي شيس أن لقاني إس أفقرد كاس أو وليبا برلمان الصومالي أي ديدين هذا المدحوين الفرماتشو يو أبي أحمد وحاي شيغين إن إس أفقرد أي قارين سيديو كارو أو لحريرة إن أفرد كدود أي مال كشتان إسلا لستان لا وضع لستو لا وضع لستو وقالت إن إس أفقرد كاسي مرك دباتو ملي إس أفقرد كاسي دباتو ملي وايو ما أنتو مدحويني دالك وحو سامين كلي هاي بارماك دالك وحو سامين كلي هاي الدولد وحو سامين كلي هاي وحو البو صوماليا قصية وما أنتو قانك دالك هدي مرك إس أفقرد كاني هشيس ولي لما قاري واس أفقرد على شوغا أحيانا كو شيغا يكمي دا أو شرع نغان كرا memorandum of understanding ki Somali iyo Kenya gashay baarlamaan keenan siiye waa tii markii dambe nili waa sharci waa jiray waa bal diiday waa la diiday hadana maxali waa sharci maxkamaddu waa la geeyay yes laakiin maxkamad waxay tiri waa sharci waa united nations ka diwaan gelin in Kenya ka sii horgeeyaan siyaasadda xaqeeda waa sharci yali laakiin maxkamad inay gasho kiiskan umba anaga advantage noo faa'iido noo aha laakiin in warqadaas sharci ahayd ayo baarlamaankeena diido oo walba la ismeeyay ogeyd oo dawladda meel gaar ah saxda leeyahay sharci hadii maanta marka asagoo baarlamaan meelba geeyin oo warqad inaan ogeyn ilaa noo ma sheegay farmaajo markuu ka yimaado socdaal shacabkiisu ma sheegay shii sidoo soo galay ama wixii ku wada hadleen noo ma sheegay abi axmed maan ka maqalnaa email kale marka ay u tago cid madax ka ah haddu marka warqadaas oo kale ay jirto ay kala saxiideen ah in ilaa waqtiga week tahay walba laga saxan karo oo yaan hoos u dhacsan tahay in bidkada Soomaaliya la isla dhisto hadaba waa maqalay abi ahmed afkiisna waa ka maqlay in la isla dhisan doono in afar degado Soomaali ay isla dhisan doonaan not in anaga dhisan doonay inay kiriisan doona wax ka soo daga oo aan anaga cashuur iyo wax ka qaadi doona waxa la waa isla dhisan doona waa dawlad degaa weyn badan hadana had maxaad ka ogtahay haduu la galay heshiis ah in maraakiibta dagaalka ciidanka dagaalka ay Ethiopia sameysan doonaan degada Soomaaliya ku soo xiran karaan si ay saad uga qaataan maraakiib qola adiga aydan isku fiicineen oo ogtahay waxa ay su tihiin hadaa tiraa saadka ka qaateen toban ay kamid haday intay soo istaagaan saadan qaadanayaan jiraadaan ay ka soo degaan maxaad qaban kartaa marka hadii kan una sameeyin axmedna kan ku xigaa duu sameeyo habeen madow oo ka bacda lagu keeno xamiid qarasaay wax indhi jiray xamiid qarasaay mareeka wati moqta waa loo keeno una xaliil madaxweynina waa kan marka nin saas soo kala Soomaali ah meesh madaxweynada lagu fariisto lagu yiraado this is your boss madaxweynahaaga waa kan waa maxmiila noqon markaas dibaatada kale oo jirtay waxay ahayd oo weli ilaa hadda waxaan nahay in dad laga saad calayay dominant power lagu yahay siyaasad military waxa marka hadda yana qatartaas dad badan waxyaabaha dhibaato la yaab ku ah waxa kamid ah dawladdi hadda dawladdan ka horreysay waxa ay waday qorshe la yiraahdo yaa muwaadin Soomaaliyeed noqon kara dad badan aragtiyo kala duwan ka bixiyeen meelo badan la geeyay haddana in waxa la isweydiiyay xilligan oo Soomaaliya dhibaato ay ku jirto burbur ay ku jirto in la doonayo in laga soo baxo dagaal amni la helo in la isku mashquuliyo in yaa Soomaali noqon kara yaa noqon karin barnaamijkaas la galo in
إثيوبيا قال كريحة إسرائيل ضد بدل مركز دم بيسوس صارين أول أقاضي إن مركز قرشي ولي الله كم هو ذهالين ميل ما صارين يا ولي سومالي نقرر مشو تاعي هاي دولة دي هراو دي لكن قرشي وحيابي لسوء أي وريتشي دولة دكلا كورة أي كمين هاي إن إثيوبيا ضد بدل وحي أمسين مركز إسوق الشو ضد أت أفر بدل إيك سوق الآن إن جودها ودن كلا ضد بدل أي سوق الآن أنت تسوق لي سهدنا على حسابك كرين ولا حديدي كرين شرعية دي الصومالية قابك لغو قادنا يقف كسيدة مواد نكون نقونا يي أن الكنترول كرين هدرتان أو أي أدكتها أو ميل والبا الصومالية أي شوكتو شرعين أيسا قف أغوصي أيسا دي أسكو جرين إن مستقبل كدام بي أي إعكرتو إن تطبضان أو إتوبيان هاي أسكو ديوان كليا إني صومالية هي و استراتيجية دا قول دير أي إتوبيا لاذ هي كمتها وانت واحد أكتهاي أردت ربطانك إتوبيا حدا ما صوب بلارن بقول سنة كهر أياق رشودو أها إني تقال حياة بنادر واتي تقال بلعدو اللي جيرتي تيلي تقال كودح مري مارتي بيلاها سوماني دماشي دقن إياقو هالكاسي كان نقضي مركي كوجابين حيلة سلاسة شركة بارلف لغو قيب سنة أفريكا إتوبيا ويفردي gumaysi ma idu weligeed ma kelin qorshoodana waxa ahaayeen east africa dhan xeebtan maareeyay somalia eritrea waxaan dhan in ay ida leedahay qorshoodana tan iyo waagaas waxa ay dhinay somalia part of somalia in iska part of ethiopia qayb ka mid ah ethiopia in iska noqoto qorshii markii hore hadduu military li aha maanta waxa way ido siyaasad ku shubaysa marka dadkan faraha badan ee hadda somalia soo galay hadaad boosaasi garow iyo hargeysa iyo muqdisho ee meelo badan aad tagto magaalooyinka waaweyn dad badan waxa arkaysa oromo waa lagu leeyahay ama dad original ee Ethiopia ee Soomaali ka badan marka arunta meesha qaar kood ku dhashay yes long time waxay noqonayaan dad Soomaali ah haddii marka dadkaasi political back up ee haystaan oo dawladoodu xoog badan oo Ethiopia ay siyaasadda Soomaali saameyn xoogna ku leedahay waxa dhici karta in iyaga laftigooda la keeno siyaasadda meelaha ugu sarreeya ilaa qofka siyaasadda haysta backup oo dawlad xoog leh ay gadaal ka wado sidoo siyaasadda meel sare ku yimaada way sahlan tahay marka dadkan hadda meelaha jooga ee Boargeysa jooga ee Garowe jooga ee Boosaasi jooga ee Xamar jooga ee Xbaa jooga meelba jooga maalin maalmaha kamid waxay noqonayaan muwaadiniin Soomaaliyeed go'aan qaadashadeena qaadashadiisa easy way qof aan Soomaali ku hadlin xitaa uu soo heli karaa hadda waaba ninkii oo af Soomaali ku hadlaye oo asagoo yar la keenay ama lagu dhalay ama hooyo orba dhashay ama abi Soomaali ama soo abi Soomaali yani integration key kamid tahay in xagga population ka xitaa lagu yeesho even 5% haday noqdaan ama 10% 5% xitaa haday noqdaan iyagoo haysta backup key macnaa dawladda Ethiopia riixiisa ay haystaan waxay ku soo dari karaan meelo sare baarlamaanka ku soo dari karaan waxay ka dhigi karaan maamulyaal ilaa qofka kugu dhashay ama soo yar ku soo galo afkaran ka badan siyaasadda meesha uu iman kara hadda dan waxa jiro waqtigii asmara dad asmara oo leeyahay Soomaali ku dhaxnaa wala jira goor ma yimaadeen waqtiyada dagaal halka ka socon jireen yimaadeen maanta Soomaali ka midin qaar kood siyaasadda ku dhaxjiraan hadii marka kuwii oo kugu soo yaacay oo in the maybe 20 or 30 years ka badii af Soomaali ka badii siyaasadii ka badii dawladdiisana ka haysta garab oo dariska ah military ahaan iyo dhaqaale ahaan ku hareeray oo ka awood badan waxay noqonaysaa in ayaga fadhiyo 10% gaas ay noqdaan kuwa qabsada ama waliba ka badan ay helaan oo inta ay helaan mustaqbalka dambe adoon xabad lagu wadanka ay noqdaan waxay rabaan inay ku saxayaan ayuu xabad lagu ugu tuuray majaa marka dalka waa la wareeyay waata calanka ee taagan kaliima waa dawladda maxamed nuur qalimo aad ayaan kugu mahadcelinayaa daawadayaal waa ka xumahay qodobada kale waqtiga ayaa noo saamaxaynin inta ayaa barnaamij ku soo gabagabeynayna barnaamijka waxa maanta falanqeynayay aqooyaan maxamed nuur qalimo aniga maxamed salaada idin la soo codsiinayaa.